مرشحين تي تجد مدحوينها حسب جا أدب مدن علي محمد ورانا عدة يكحجين كيسي أحمد حاتي داهر علمي وأيوه لنا يان قار كم ده مسؤولين تحسب جاسي أيام مناسبة سردوينه أي كل مدوبين وروسيا سادات كوطني وحلو قبته تلامباستر مجال ده هرجيسا مناسبة وهاي متسهر سراه لوسو جاسمي مناسبة وهاي متسوين لوسو جاسمي أيام وحاك سوقي بقري madaxda urur siyaasadeedka wadani iyo sidoo kale madaxda xisbiga udub ee iyagu ku biiriyay taageerooda urur siyaasadeedka wadani iyo taageerayaasha labada dhinac waxaana masuuliyiintii halkaasii ka hadlay kamid aha murashaxii madaxweynaha ee xisbiga udub mudane Cali Maxamed Waran Cade oo si rasmi ah u bayaaniyay inuu taageeradiisi la garab istaagay urur siyaasadeedka wadani iyo sidoo kale ku xigeenkiisa Axmed Xaashi Daahir Cilmi oo isna geystiisa sheegay inuu la garab taagan yahay taageeradiisa urur siyaasadeedka wadani waxaana ugu baaqeen dhammaan taageerayaashoodii iyo taageerayaasha xisbiga udub in ay sidaasi leeg taageeradooda isla garab taagaan urur siyaasadeedka wadani oo ay sheegeen inuu shabaho isla markaana meelo badan ugu eegayay xisbiga udub waxyaabaha aanu runtii jeclahay inaan ka sheegno saaxiibada waa sheegay aanu ururka ku doonay waa mare xisbiga udub wuxuu ahaa xisbi qoyan socda oo maati daadihiya arrinta waxaan ku aragnay wadani way ka muuqataa wuxuu ahaa xisbiga udub xisbi dulqaad badan wadani bay ka muuqataa halka waxa kale ka muuqda oo ku raacay kaadirka ama rikka ku jira ururkan oo ah runtii marka aan islaha madaxweynaha dalka ka noqoto aad wax u dhiibtay waxa iga jiray badankoodu wadani marka runtii inaanu taakurayno oo aanu taageero ururka wadani iyo gudoomiyihiisaba ayaa caawa naga go'an udub musharaxii musharax reyeenkii mas-uuliyiintii ka hadashay way waxay sheegeen sababaha ay ku doorteen wadani inay yimaadaan waa ugu horeyso bunyar socodnimadu oo uu dulqaadku ka mid yahay markaa waxaa nagaga baahan yahay doorashaynu gelaynaa waxaynu tartamaynaa ururo badan waxaa nagaga baahan yahay mar walba inaan dulqaad yeelano waxaa nagaga baahan yahay mar walba inaynu anshaxa iyo asluubta ilaalino inaan dhaqanka islaamiga ilaalino haddii ahay mar waxaynu baahanay walaalayaal ururkeenu wuxuu taagan yahay ictiraafka Somaliland marka waxaan mabaadii badan waxaynu ka wadaagnaa warar badan wax badanna waxaynu ka wadaagnay ururka xisbiga udub sida la sheegay xisbiga udub waa xisbigii ugu horreeyey ee laga sameeyey Somaliland ee aasaaska u ahaa nidaamka xisaabta badan waa xisbi rugcadaaya oo gaarmaray in badan soo jiray ururka wadani waa urur daayar laakiin firfircoon sidaas maaha madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyaguna ka hadlay madashaasi ayaa dhammaantood cabiray dareenkooda iyo farxadda ay ku faraxsan yihiin in xisbigii udub murashaxiintoodii iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah golaha wakiiladuba ay ku biiraan urur siyaasadeedka wadani maxamed faarax oo maade Somali Channel Hargeysa.